تجليين أو تتكاسي عضيمة هذي اللي كان إن حق الوصو حريص ما كان للهي إلى سديت إن لوقف في متخانة جالو دلي حفصية ذا تامك وحكي كانت بدل كده مركب محبيس تكلا سياسة وحرنا وكم دي هاي عبد محمود عمر محيط دول ديان كيقولي بتتكا لو أسرع سياسة كل حرنا صبر لحري إن تتكاسي حقوق له دو ذي لدون إلى متى إن للسيد دايو وايو من حرنا ومحوها حبس الرقم حكومين رومان بس كذي شيران إلى حد يقولي سياسة دين وحرينين هذه مثلاً إثيوبيا لقيه الشيء دقال كم مثلاً تي بي ألف وإنه حبيس ترى مثلاً حقوق ضو مثلاً إنه يهلام ما كوا حسود الدجسي مركا لمشهد سديت كان قف إن مثلاً دتك كان حقوق ضو إنه يهلام لسيدايو يك أنت ما المهم توسع عندنا أيضا إن شاء الله وحنا هلكن كل شيء دهنا إن صوب حن حبيس تاسي وغريو عبد محمود عمر وحاول ويقوم ووش الجودة دي ما بقص قاتوي مرة وحلاص وصعود لاص وطريه ومستفيد حكومة ديسة ولا دون ماشي الله دافيه يلا كيني حتى هذاك اللي كين لحظة ويا لا وديارسين وديارسين بعيوه تمام هنا لكن ما مش مش عكرنا وايد سياسة إثيوبيا ما تغنى ما دون إنه وركا حكت عن هلي إنه مرة ربو إن هدي أنا كهرد عنه وذاك هذي اللي سيشاع يو اسمركي بحد ما كرباكي لبعضنا حدا حزب إي بي بي أي وطن ولبعضنا إنه صومالي أمي لبعضنا إنه صومالي أولي بقى دي أخري داي ميل كسيوا دوني ذاك جوكتان ومركلة يو حبين تاني فلان قينتا وحنا دا وضي البرنامج كنا نكو قادري دونا هدو ربيد مو بنام بحيا واوين وكاسعدو قودهن بدل كاسي إثيوبيا ولغا عبسي قابو إنا يكو فيدان قودهن بديغان ندا دل كاسي إثيوبيا وككوبان يهي حيلي رزول جراح دل كاسي إثيوبيا وكودا واقين وسيدين دونو قودهن بمحابيستي كو جيرتي مغالة دا ادي سببا كواسي ووحينا دان كاسي ياسا دا يا لشيغا يا إن أي كمي ديهين مدحوين يوهورا دولة ديغان كاسومالي دا عبد محمود عمر يوحبنا كالي وكاسو جيد دولة ديغان كاسومالي دا بنا بحيدا إيو مظاهرات يدا يا لشيغا يا إن أي كفايد سنيان أزحابتا معارضكا إيه كسو جيدا قومي يدا أرمدا سيدا حزبيغا أو إف سي إيو أزحاب كالو آيادو فرابدان داوليا الوحاكالون برنامج كينان ديرا دا كوساري دونا وزيرا دي هوري إيه فيلسان وآيادنا كادا واجسي عرين مهيما وآد برنامج كينكا بوغن دون تا نحيلي شروينها دال كاسي إثيوبيا وحزبيغا إي بي بي وكودا واقاي إنجبيا هامبا لبدا مامول وامحار maamulka kilalka uu ka bedeli doono hoggaanka taasi oo u sababayay musuqmaasuq baahsan oo soo wajahay labadaasi deegan hadaba waxaa jira laba masuul oo aad loo wadwado taasi warbaahinta Ethiopia ay qortay labadaasi masuul ee laga yaabo in lagu bedelo madaxweynaha deegaanka ayaa sidoo kale kaga bogan doontaan magacyadooda iyo kuwa ay yihiin waxa kale oo daawadayaal magaalada Jigjiga gaar ahaan jaamacadda Jigjiga la geeyay askarti ugu faraha badnayd oo ah heer federaal kuwaasi oo laga cabsii qabo in ay ka sameeyaan banaanbaxyo waaweyn magaalada Jigjiga qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doona waxana barnaamijka ila falanqeyn doona falanqeyaha weyn ee alaaba ka faranqooda arrimaha siyaasadda dalkaasi Ethiopia waa saaxiib ka bidhaan bidhaan ku soo dhawow markii hore warbaahinta saaxiib waan dhawahay hadaan ku bilowno gudaha dalka Ethiopia gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa waxa ka bilowday mudaharaadii waaweyn kuwaas oo dhigayaan ardayda mudaharaadyadaasi waxa la doonayaa dawladda in matana ay xakamayso isku dayisa waayo dhalinyaradan waa dhalinyaro xabarnaysa aqoonyahannada way soo kacay marka dad siyaasiyiin ayaa ka faa'iideystay markii mudaharaadkan uu bilowday iyagaana matana gadaal ka riixay waxa la soconaa abi waxa uu ku yimid cadoon shacab buu aha saano kale matana mudaharaadyo badan oo la sameeyay oo waliba u banaa dhalinyarada dhijira qiro oromadaha ay habeenii maalin wadooyinka matana ay taagnaayeen dhalay la xiray wax kasta lagu sameeyay la kari waayay ilaa markii dambe xukunka laga tuuray ninkii ahaa wasaaraha hore ee Soomaaliya dalka Ethiopia maalin ka dhijiray xeelamaryan dasari laga tuuray marka taasna ay bedelkeedii la keenay abi axmed oo qoomiyadda iska soo jeedo hadda marka ninkii haba kale oo ahnin mucaarad oo kala soo jeedo OLA ama xisbiga hadda mucaaradka muxuu aha oromada yaa waxa uu isku dayay marka in uu ka faa'iideysto fursadan isaga iyo kuwa badan waxa jawaahir jawhar maxamed uu kamid yahay bakale iyo jawhar waxa la ognahay labadu inay siyaasad u xirnaayeen muddo dheer ay xirnaayeen wuxuu leeyahay salaam mudaharaadyo la sameeyo loo xiray darteed kadibna baasha caalamka oo soo dhaxgashay lagu siidaayay iyo wada hadal dheer iyagoo matala ilaa toddoba gaari mucaarada oo ka soo jeeday dawlad deegaanka oromada iyo kan xamaarada iyo kuwa kale badan marka waxa isku dayaan mucaaradka inay fursadaas iyada ay ka faa'iideystaan
oo jaamacadaha guud ee dalka dhamaan in ardayda mudaharaadkaas madaxna ay bilaabaan waay ardayda dadka kale la mid ma aha waay iyaga laftooda mustaqbalka kale yihiin dalka waxay rabaan in xukunka meesha joogintii laga tuuro kan dambe imaan doona ka faa'iideystaan oo ay wax ay ka helaan yey rabaan marka mudaharaadkaas weyn ba madaxna ay socdo kaasi oo waliba laga cabsii qabo in uu dowlad deegaanada kalena uu ku faafo aad baa cabsii qaba laakiin badanow banaanbaxyada dadka waxaan rabnaa inaan u jilciino banaanbaxyadan bilaabmay waxaa loogu gabanayaa 300 iyo dhowrkii ruux ee lagu dilay labada deegaan waa amxaarada iyo qoomada u dhaxeeya shaqooyinka ka dhacay ee dadkaasi lagu dilay ilaa 4000 oo ruuxuna ay ku barakaceen hadaba magaalada jigjiga hadaan u dhaadacna dhankeeda waxaan la geeyay ciidamo farbadan oo ciidamada lagu magacaabo federaal booliska ayaa la geeyay jaamacadda jigjiga iyo agagaarkeeda inkastoo dadka shacabka aan loo sheegin hadana waxa jira in jaamacadda jigjiga ay dhigtaan qoomiyadaha faraha badan ee 9 qoomiyada dalkaasi Ethiopia arday laga soo ururiyay hadaba waxa jira in durba halkaasi laga cabsii qabo inuu ka bilaabo jigjiga banaanbaxyo waaweyn nin mudaharaadkaas jigjiga way jiraan oo ciidamada badan ma shiiya la geeyay waa horta mudaharaad kasto bilaabanaysa sabab buu leeyahay iskama bilaaban karo marka dadkan wax ay ka cabanayaan ma madxan ayaa jira laakiin sheegas isaga marka dadku weynaan ugu isbedeli marka ciidan aad u farabad ma jaamacadda jigjiga ayaa saaka ma tan yaal dhoobay kuwaasi oo laga cabsii qabo in ardayda oromada halkaas ku xareysan in mudaharaad ay sameeyaan haddii mudaharaadkaas ay sameeyaan oo kuwa Soomaalida ma taqaan iyo dadka kale la xareysanana iyagana ma taqaan laga wada faa'iideysto hadhow waxay isku bedeli marka abi waxa kamin waay amniga dalka marka hana dhaaf markaysa halkaas ka soo galayaan abi waxa kamin waay siyaasadda xamaar dadkii leenayso waa in ma taqaan xukun la dhaafiyo iyadoo ma taqaan isku bedeli waad mahadsantahay sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan ba bulshada Soomaaliyeed ee nadeegaysanaya waan u soo noqon doonaa shirweynahan EBB ee la rabo in labada maamul ee amxaarada iyo dawladda deegaanka Soomaalida wax laga qabto oo wax laga bedelo siiba madaxda ugu sareysa waan soo noqon doonaa waxa hadashay wasiirki hore ee dhallaanka iyo haweenka Marwa Filsan Cabdi ayaa hadashay waxay tilmaantay in dadka Ethiopia inta badan ba ay baroortaan Soomaalidu hadda baroorta ay la qabsadeen yaani dibka ku dhacay oo baroor kaliya ay kaga falceliyaan arintaas ma hadku macnaheysa wallahi horey horta u sheegna laftaana in badan horta Ethiopia kama taana sidii qof kasta oo soo maro uu gumaysan jiray markii laga soo eego waxa imaaradii waweyna ay soo xukumi jiray boqortooyoyinkii markii la fiiriyo inta badan qabiilka markaas meesha haysto ogey inta kala mataana gumaysi hoosti iyo ahaan jireen markii laga soo gudbayna hadana xilli hada TV ee joogen xitaa waxay sameeyeen qabiilka oromada oo muslim u badan inay magacyo hata ka bedeleen iyo keenay deegaanada madaxna ay ku farageliyaan oo ay dad ay geystaan gabadha yarta tikreega markaas ka arimin jirtay marka gumeysi wax u dambeeyay iyo gunimo iyo madaxna ay galeen waa laga soo tagay abiba yimid abina asna muxuu sameeyay marka inuu ku taagsado maxaa qaybti tikreega iyo bilaabay haddana wuxuu qalqaalinayaa qaybtan maxaa axmaarada in madaxna asna xog u saaro oo mudaharaadyan laftooda madaxna hadhow lagu gaban karo in la yiraahdo dad dhameysteen oo ayaga laftooda duulan lagu qaado marka Filsan hadalkeeda marka wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dhibaatooyinkaas ay jiraan dadkan inta iska baroortaan mudaharaadaan ay iska aamusayaan ay ku soo aaday tusaale annaga jigjiga waxa ka dhacay mataqana xildhibaan baan laga dilay dad kale mataqana la laayay saaso ay tahay la maalin ba la qeyliyay wala iska aamusay marka baroorta waa la qabsaday marka wax ma bedelayso marka dhibaatadani way taagan tahay dadkana mataqana haday ilaahay ba mataqana ummaqan laakiin dhibaatada si guud Ethiopia markii dibka ku dhaco meel aad u dacwoonaysa ama mataqana ba kaaga waxaanayo ma jiro waa kan dibka kugu sameeyay u dacwoonaysa laftiisa markii Ethiopia way la qabsadeen waa iska baroorta taagan marka aad iyo aad badan maasantahay waxa jira shir weyne oo ah shirka xisbiga lagu magacaabo EBB oo magarnaysa ka furmay magaalada Addis Ababa shirka waxa la rajaynayaa in miiska la saaro labada maamul waa maamulka amxaarada iyo maamulka deegaanka waliba waxa weeyaan waxa la galay xisbigaasi dadka ugu jiray ba inay si sharci darro ah ku soo baxeen ba la tilmaamay arintaas oo bal faahfaahsan uga dhac horta arintaas mid baan ka hormarinaynaa oo ka muhiimsan midan maxabiista mataqan la sii daynayo darhad waxaan inta aan ku sheegnay maqaal dheer oo Washington Post mataqan uu soo qoray oo ku saabsanaa in dad maxabiis aad u fara badan oo kuwii siyaasad u xirnaa oo ha ahaadaan Tigray ama ha ahaadaan Soomaali ama afar ahaadaan in mataqan la laayay yaa la sheegay marka arintii marka waxay keentay in mataqan hay'adaha xuquuqul insaanka
إن سوف هرجليين أو تتكاسي عضيم هذا لكن إن حق الوصو حريص ما كان للاي إلى سدات إن لوقف في متخنا جل هود لي حفصية ذا تعمق وحكة تبدل كده مركب محبيس تكلا سياسات أحرنا وكم دي هاي عبد محمود عمر محيط دول ديانك يقولي بتتك لو أسرع سياسات كل حرة صبر لحري إن تتكاسي حقوق له دودي لدون يرمتها إن السيد دايو وايو من حرنا ومن ها حبسي من رغم حكومين رومان بس كجيران إلى هذا ولي سياسة دين أحرنين هذه مثلاً إثيوبيا لقيه الشيء تقال كم مثلاً تي بي ألف وإن حبيس ترى مثلاً حقوق ضو مثلاً إنه هلام ما كوا حسود الدجسي مركا لمشهد سديت كان قف إن مثلاً دتك على حقوق ضو إنه هلام السيدة هي يك أنت مال ما هتوصل عدنا إذا إن شاء الله وحن هلكن كل شيء دهنا إن صوب حن حبيس تاسع وهريو عبد محمود عمر ee wad maasantahay ee bidhaanow ee shirkan hadda aan ka shanqareynay ha shirka hadda aad waanta su'aashayd wad i weydiisay ee shirkaasina wuxuu ahaa EBB matana shirkaas uu socdaa oo bilaabanaya ee wuxuuna ku saabsan yahay ee maali waxa sameeyay in la yiraahdo qiimeyn baa la sameeyay qiimeynta maxaa la sameeyay marka kilalada waliba kilalka Soomaalida iyo xamaarada yaa